Odi Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil oo loo yaqaan Khayran Katiran oo ka mid ah waxgaradka gobolka Saaxiil isla markaana hore uga mid ahaan jiray qurbajooga ku dhaqan dalka Ingiriiska haddase ah deegaan degan magaalada Berbera ayaa waxa uu maayarka degmada Berbera ku amaanay horumarka dhinac walba ee uu ka hirgeliyay magaalada Berbera isagoo soo qaatay jidadka iyo waliba nalalka laga hirgeliyay magaalada Daafaheeda sidoo kalena waxa uu oday Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil iyadana ammaan u soo jeediyay agaasimaha isbitaalka magaalada Berbera Caashe Aadan Yaayo oo uu sheegay inay wax badan ka qabatay muddadii ay agaasimaha ka ahayd isbitaalka magaalada Berbera oo hore ay uga caban jireen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxiil gaar ahaan degmada Berbera. Maanta anoo ah Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil Khayran Katiran waxaan ka hadlayaa oo aan joogo magaalada Berbera waxaan ka hadlayaa laba meelood dowladda hoose iyo dhaqtarka Berbera siday horumarka u sameeyeen ayaan ka hadlayaa. Ninka maayarka ee magaalada Berbera ee Cabdishakuur la yidhaahdaa waa nin aad iyo aad u shaqeeya ammaanteeda ulmahe ummadoo dhan baa ammaanaysaa waa nin waajibaadkiisii 560 ka soo baxay oo qabtay wixii loo egmaday ee dowladdu tii qabo waa nin ka soo baxay aad iyo aadna wuu uga ammaanan yahay magaaladii Berbera wuu hagaajiyey qarmuunkii buu ka xaaday wuxuu ka wadooyin buu sameeyey layr buu sameeyey inkastoo aanu ku canaanayno maayarka inay magaaladu madowda aanay layr badan lahayn oo biyuna googo'ayaan laakiin maayarku waa dadaalay dadaal badan buu dadaalayo intaa Berberi jirtay ilaa 1959 markii la sameeyey localka nin joogay isaga mooyaa nin wax sidaa u qabtay lama arag weligeedba waanu ku mahadsan yahay waanu ku ammaanan yahay waxaanaanu leenahay waan ku dooranaynaaye halkaa ka sii wad taas waa ka waxaan kaloo ammaanayaa inanta dhaqtarka joogta Caashe Aadan Yaaye way aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhaqtarkii Berbera ee aanad geli karaynin ee xumaa ee wax kasta la boobay ee laga gurtay alaabta iyadaa dhistay oo nursing school samaysay oo nadiifisay gabadhaa waxaan seenaa taaj baanu ka taagaynaa gabadhaa inantaa dadaashay intay reerkeedii iyo danteediiba u soo dayacday gabadhaa dadaashay waxaanu leenahay ha noolaato gabadhaasu ha jirto ilaahay wax khayr laha siiyo ummadii bay u gargaartay reer Berbera ee aan cidina wax u qabanaynin magaaladan lacagta un laga gurtaan cidina wax u samaynin iyadaa u dadaashay ee dowlad kastoo timaadaba lacagtu baa Berbera laga gurtaayo nin daar yar ka taagaa ma jiro maantada waxay yeedeen waxaanu samaynaynaa meelo caafimaadka ah meelo maxkamada oo waxay dhiseen kuuq ma taqaane farmeedka waxaa lagu yaaqdo waa buul yar marka meel loo rooye maaha oo leh odayaal leh oo aan cidina danka lahayn waxa weeye waa tuul Berbera waa tuul tuulkana wuxuunbaa lagu furtaa hadhowna waa la tuuraa waxaan leeyahay inta kale ee magaalada joogta ee mas-uulka ah inay ku daydaan labada qof ee shaqeeyey Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.